قدوميها قد دا قندراسي دا قران كجموريا دا سومالي لان احمد يوسف ديريل ايا ماان تهوريمي قد دا چوكتا دا هيا قلها وكيلا دا سومالي لان كولان دير اوسا عدا قاتي كد دبوحا هال كاسيسي ودا جيرا ورباهين تاو قلها اللي حومنا كترسان قد دا چوكتا دا هيا قلها وكيلا دا سومالي لان ايا قدوميها قد دا قندراسي دا قران كسومالي لان ايا قونا سيقو تا دير وغا وربحيا كونان كان ايا وچيدا دا ودارنا ماان تارنغا ايا ويرنائي هانت دورها قد دا قران in taaso adaan waxa gudida joogtay waa jibaadka distooriga inaan gudida joogtadu ay matasho golweynaha muddada fasaxa ee hanta laura gud waxaanu warbixin naga si xaaladda baarisada dalku halka maraysa iyo hawlihiisa iyo waajibaadka qaranka uu hayo warbixin fiican oo aqoon ay ku dheehantahay naga siiyay waan uga mahadcelinayna si faahfaahsan waana kula shaqeynayna waan saasaanan kula shaqeynayna waan uga mahadcelinaynaa warbixinta fiican ee uu siiyay waxaan noo yeeray gudida joogtada ee golaha wakiilada maadaama golaha wakiilada uu fasax ku jiro waana waajibaad historia in ay hay'adaha dawladda institutioniska wada shaqeynta ay leeyihiin ay u yeeran karaan annaguna wixii ku talagalkayaga ahaa iyo wixii noo qabsomay muddadaas ayaanu ka warbixinay waxaan isla garanay inaanu warbixintaas wixii ay ka helaan dhinacooda waxay soo jeedinayna ku amal falno ayana wixii aan u soo jeedinay gol ahaan ay ayaguna talaabooyin ka qaadaan waxaan isla qaadanoo kale inaanu markasta si joogto ah wada shaqeyno waayo aanu yeelano wada shaqeyn joogtaasi hawsha qaranka aanu wada hayno iskaabaysa ay markasta u fusho sidaas aanu markaa ku talagalnay arintana saas aanu ku soo gabagabeynay wixii warbixin looga baahnaana waanu siinay xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv هرقيسة.